بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وناكسن داود يال ميل كستواد نقد داوانيسان كسو دوادا مركلة برنامج جارة أو آنو كغاها اللي دورنو تاريخ نولولتك وحيابه وقري يو أركتدي سائمي كحالة دوادن كهالك أي مريسو قراغة سومارييد عبد القادر عثمان محمود أرمو. برنامج كان وبرنامج جارة وإذا كنت تلقلي تلفزيون ككلسن إنكو لنعيه كالدوان قراغة كوري سندونا أو كسابسن حالدها ودن كإمن كوكترو تاريخي هراء لصومري إيو وليبا عريما كسابسن لغن كإيو بلشدة انتبا عبدالقادر كسو دوو كالسن تي في استوديو سمقالة لندن مركز لباد انتا إنان ورئيسيقا قدقلين إيو سؤالها وحان شعلالها تاريخ هذا أو كوبان inaad noo soo gudbiso. Bismillaah. Waa ku dhowahay anigu gobolada dhexe Qusmareeb ayaan ku dhashay gobolka Galgaduud 10 jirkeyga xamar baan imid. Waxbarashada xamar ayaan ku qaatay 70-kii shaqaale dawladeed aan noqday. Darajooyin kala duwan ka soo gaaray. Hay'ado badan baan ka soo shaqeeyay. Intii aan hay'adaha ka soo shaqeynayay dokumentiyal badan oo arkay yaani gobolada aan ka soo shaqeeyo dhaqanka Soomaalida aan u kuur galay waxay ugu riixeen inaan wax qoro waxa yaani ugu sii riixay Soomaalidu waa oral society oo hadalka jecel oo aan taariikhda qoraalkeeda jecelayn marka bal wax in looga tago jiilka dambe yaani ay xasuustaan dhaqankooda ku xasuustaan taariikhdooda ku xasuustaan maamuladii Soomaara ku xasuustaan ayaa ugu kaliftay inaan qoro qoraalkan bariyaha bilaabay 80-yadii ayaan bilaabay inaan wax aruuriyo wax yaani aan meel dhigo waa tahay marka qoraalka marka bilaabaysay iyo yaa kugu dhiirigeliyay mise waa wax adiga aad iska go'aansatay mise qof baad uga dayatay mise waxyaabo aad aragtay baad ka bilow qofna iguma dhiirigelin horta qoraalku waa hibo arti ayuu galaa gabaga iyo qoraalka iyo sawir gacmeedku waa artist yani qofka alla ku abuuray ee wax la isaga daydo maahan wax la iska hidda raaca maahan wax yani la isku dhiirigeliyo maahan waxa horta inaa u leedahay hibo yani marka wax sawiraysa ninka masuulqa sawiraha oo artiga sameeya waxba u arkaya waxaas ayuu picture ka sameynaya sawirka sameynaya qofka gabiya waxba u bidaamaya taas ayuu ka gabiya qofku wax qora yani qaab wax loo qoro oo tacbiirka hal beega iyo saadaasha loo sameeyo ayuu yani ku kalifa inuu wax qoro laba dalaalin qoraalku waxa uu kalifay markii maamulkii 88-dii dagaalada sokeeye ilaa 78-dii hor socda Soomaali waxay tiraahda sagaashkoodii bilaabeen ergaas waa qalad yani barkadada loogafa gobolada dhexe midigii lugaal dadka degan yani dagaalka waxaa lagu bilaabay 78-dii inqilaabka cirka kadib markaas ayaan waxaan arkay gabood fal badan oo shacabka loo geysanayo marka gabood falkaas shakhsiyaadkii geystay inaan magacyo meel ku qoro oo waxay biyeen aan meel ku qoro allahumma maalin baa la xisaabtami doonaa aniga ma isla cimriga waa soo gaaray inaad buug soo saarto haddana waxaan soo saaray ilaa lix buug dhowrkana waa qabiyo oon kuu sheegi doono qoraalku marka wuxuu leeyahay dhibaato badan markaad wax qorto taariikhda aad wax ka sheegto yacni qof baa dhibsanaya waa tahay marka waan gartay in waxa kan qoraalka oo aadan qofna uga dayan marka waxaan bilaabaynaa qoraalkii iyo waxyaabihii aad qortay buugaag fara badan baad oromo qortay oo dad badan oo soomaaliya qaarkood ay arkeen waxaa lagu gadaa London waxay yaalaan meelo kale oo adduunyada ah dad badan baa commentska bixiyay dabcan qaar waa lagu soo diray waad ogtahay dadna waxbay ku soo qoreen internetyada iyo marka inta badan dadku waxay yiraahdaan qoraalkan uu Cabdiqaadir qoro wuu iska hor yimaadaa mararka qaar dhanka qabyaaladda ayuu wax badan kaga hadlaa oo dadbaa iyaguna kugu dhaleecaya oo yiraahda oromo qabiil keliya arintiis buu wax ka qoraa arrimahaas ma ku soo gaarin adi waxyaabahaas ma maqash
horta iska hor imaad qoraal aan sameeyo iska hor imaanayo weligii ma maqal waa afkaaga markii koowaad aan sameeyo yacni iska hor imaadkuna waxyaabaha qoraallada ceebka ku keena haddaad xaraf koowaad halkan ku sheegto inaad isla xarafka halka ku sheegto ma yacni dhaqanka kuma habboono qoraalka etiskiska qoraalka kuma habboona masalan haddaan qoraayo waa la meel mariyey waa la dhaqan geliyey waa la taabo geliyey waa la hirgeliyey ereyda inaad doodooro karto laakiin maantana waa la hirgeliyey inaad ku qorto maahan ama iska hor imaanayso ama buug shal aad soo qorto waxaa ku qorto adigoo aada beeniso yacni oo socunto horta dhaataas qoraalka etiskiisa kuma jirto midda cabashada way soo gaartaa yacni qabiil buu waranka daba sitaa waa isoo gaartaa waana ogolahay horta marka koowaad taariikhdu cidiyo dhaadheer ayay leedahay marka cidiyaha dhaadheer dad bay xagataa qofkii dembiga falay gabood falka geystay in la sheego marka ma midka wax sheegaya dembi leh mase kii gabood falka geysto cabanayaa dembiga leh tusaaleher baan ku siinayaa buugga sababbuso laba buuga yacni inta la criticise gareeyo ama laga cawdo ugu badan tangiga tigreega iyo yani sababbulka soomaaliya tangiga tigreega haddaan kuu soo yani in ciidanka etoobiya lagu marti qaado soomaaliya inay qabsadaan wasaaradda gaashaandhigga degaan xarunta madaxtooyada degaan nin magac soomaaliya sheeganaya inuu intaas sameeyo yacni waxaan u arkaan inay taas aysan macquul ahayn marka waxaan ku yidhi sargaalka hadda la eedeeyo waxaa suuragala inuu mar hore geeriyooday oo sirdoonka etoobiya nin ninkii u eg oo af soomaaliga qaano amxaara ay noo keeneen marka nin dhiig soomaaliyeed ku jira sidaa ma yeeleen marka taas eedayn badan ayga soo gaartay midka sabay burburka soomaaliya wuxuu ugu shan jabtar 330 beech waay jabtar ka mid ah yacni cadaalad darada dhacday balance beelaha ayaanu sameeyey lixdankii ilaa sagaashankii 110 jeneraal ayaa yani soomaalidu yeelatay 110 jeneraal yani mandaqada puntland 68 ka timid laakiin mandaqada yani digri mariifle muumin iyo inac dabe 4 baa ka timid natufeer maaha masalan laakiin taas ma la dhihi karaa waxay ku xiran tahay qaabkii jaanisyada loo helay ama fursadaha aqoonta ciidanka waxa kan qof kasta la iskaba magacaabi karo soomaa waxay u baahan tahay qofku inuu soo barto aqoon marka adi haddaad fursad hesho aad wax ku soo barato oo ana aanan laakiin adiga jeneraal lagaa dhigo ana jeneraal layga dhigo suurtagal maaha marka taa ma ka fiiris okay marka dugsi sare laba qof labadeen aan kasoo wada baxno aniga haddii jaamacadda odaysa lii diro iyo midda faransa lii diro adigana beeraha falaa lagu yidhaah halkaas horta cadaalad darrad kasoo bilaabanaysa taas ma ku xustay marka waa ku xustay soo ma garan waxaad ka bilowda uun jeneraal baa la siiyey mise kan lama siin waa ku xustay soo ma garan masalan yacni markii talyaanigu joogo naga tegayay lixdankii waxaa la qoray 2000 oo ciidana oo calibooba ay lihi jiray ayaa la qoray dalku 6 gobol buu ahay 500 banaadir baa la yiri waaweynta 50 goboloo kalena min 300 baa la siiyey saas yani tara balansiga ku socotay balansiga sidaas ku socday yani wuxuu wareegay yani kacaanku markuu dhashaa balansigii lo sida kacaanku markuu leenahay 4 jinaala dabku wax jinaala intaa dambe dib baa laga abuuray balansigaa lo waxaan example soo qaatay marka adi markaa qoraysay maxaa u qortay buugaas maxaawaxaan u qoray yacni wixii qaladkii shala lagu lumay inaan mar dambe lagu lumay oo laga digtoonaado oo cadaalad darra cadaalad darra kale aysan dhicin laakiin ujeeddo kale loo fasiray dad baa waxay u arkaan inaad duulaan ku tahay cadaalad darrada shala fashay ha falin cadaalad darrada shala fashay ha falin sinaayo walaalnimo wax loo qaybsado ogolaa in yacni tacliin iyo tartan la galo ogolaa in yacni dalka kheyraadkiisa waa loo sameeyey ogolaa dhiba dheef waa loo sameeyey ogolaa waxaa jira rights and duties ama dritu dubeero yacni muwaadinka xaqa lagu leeyahay xaqu waddanka kuleeyahay haddii waddanka lagu soo duulo adiga qasab nigtay jaakansta inaad qoraga qaato waddanka daafacdo waa xaq waddanka kuu leeyahay adiga inaad xaqaaqa waddanka ka hesho waa mid aada leedahay tusaale kalean ku siinaya 21 sano safiiradii la magacaabay beel yani hadda qaatuma la yidhaah 13 safiir la siiyey magac hebel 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 meel hebel joo meel hebel joo waxaan ugu aan abuuraayo fabrikada garena ma ahan laakiin beesha banaadir degan
galbeed bariga banaadir degan oo aadan yabaal iyo joori degan hal safiir ciise dheere leeyahay loo magacaabay 13 safiir iyo hal safiir gobol yar 13 ferma waxaan soo qaatay tirakoobkii la sameeyay 86 beeshaas 13 safiir la siiyay degmooyinka dadka jooga markaa isu geeyay waxa way 49,000 degmada balcad kale ee 68,000 deganay oo tirakoobkii dowladdu sameeyay qaranku sameeyay asaas dhigay marka 49,000 inay helaan yani 10 wasiir iyo 8 general iyo 13 safiir kuwa 68,000 waxaan filayaa yani laba DG ayay ka heleen qaranka waayahay waa usoo noqonaynaa su-aalahan arrin kalaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo magaalada muqdisho aan jooga aniga waxaan ka shaqaynayay miidiyaha wax badan waxaan ogaa qoraallo badan oo aada ku qori jirtay jaraa'idyada kasoo baxa magaalada dad badan baa waxay kugu dhaliili jireen inaad dagaalkii qabiilka ahaa ee markaas jiray si toos ah aada uga qayb gashay weliba dad baa kugu tuhmayay reerka adiga aad ka dhalatay inaad sii kala qaybinaysay oo qoraalladaadu kala qaybinayeen waa sahlan tahay waxaan taas in bilad lagu siiyay ahayd waxaa lagu siinayay markii siyaad barre iyo maamulkii dumay reerka aan ka dhashay ayaa awood badan yeeshay gaalkacyo iyo 6,360 isbaaraa tiilay reerkan ka dhashay u tiil afgooye iyo leega meesha le 12 isbaaraan ka tiriyay war dadka saana kula macaamilina inaad deegaankii aad degto inaad dowladnimo sheegato inaad duyada boobto layskuna helo soomaalidana diyaar uma ahan in jeneraal siyaad barre jeneraal caadi bedelo diyaar uma ahan in mariixaan habar gidig bedeshana diyaar soomaalidu ma ahan taasoo mid aan u qoray waan weliyaan aaminsana sidaas laakiin dad badan waxay leeyihiin waxa ku qasbaaya oroma inuu waxyaabahaas qoro waxay ahayd wuxuu kasoo horjeeday hoggaankii SNA oo uu jeneraal caydiid allah u naxariistee madax ka ahaa waxyaabaha badan oo isaga ku qasbaaya inuu qoraalladaas qoro uu wax ka sheego waxay ahayd dhankaas ma jirtaa nacam waa kasoo horjeeday waxaan kasoo horjeeday digtoriya dambe iyo qabiil wax booba iyo qabiil shaati dowladda dadka ku laaya ayaa kasoo horjeeday sababa galan haddii aan dadka siyaad barre mucaarad ku ahayn ahay siyaad barre shaqo waxbarasho isii shaqo isii madaxu iga dhigay markii siyaad dhacayay hanti badan baan lahay laba gaari baan lahay intii burburku yimidna yani koob shaah maana cabin laakiin maxaa siyaad ula diriday waxay cadaalad in la helo laakiin cadaalad darre inaan u noqono una diri laakiin dadka adiga kula bidka ah oo qoraayaasha ah ama wax qora ama wax ka hadla waxyaabahaas oo kale xilligaa ma ku dhiiran jirin waxay u baqi jireen lafahooda adiga maxaad isku hallaynaysay ma ciidan gaar biyaad lahayd ma beeshaadaad ku tiri wax walba iska qor annagaa ku difaacayna sidee arrinkaa uga hadashay waxa way horta ninka weligii aan bustada taabanaana waxaan aaminsanahay horta qadarta alla in naftu mar baxayso masalan buugga tanga tigri oon kuu sheegay yani maxaakiimta wadada ayaan aad u amaan maamulka waxa kale 6 bilood jannada ayaan ku tilmaamay si aad xamaraana joogay konta kun ciyo etoobiyaha joogay waa liyi waxaa la faaga maxaad ugu qabaanaysaa waxaa anigu oday baan ahay 20 jir aan curan ayaa dagaalka ku jooga xabada ridaayo dhibanaya anu marka inaa afkayga iyo qalinkayga la baqaylo la cabsado waa doqono mid kale yani lifeka yani wax walbaan soo maray nolosha wax walbaan soo maray yani waxa ii haray oon u cabsada anuu ma jiro dadka horta sida wax allahin kama cabsado marka aad qoraalladaas sameynaysay tusaale kan kuse yani markaas oo tangi tiri aan quraayay shababka labaan u kala saara shabab soomaaliyeed oo shuruufyada amxaarada la dirra iyo shaab cadowga u shaqeeya nimaa ilmihii soo jeedaa raggan wax lagama sheegaya shabab waa labaan shabab mujaahid iyo shabab mushabbax ma maash haddii marka aanad yani sidaada yani aad ama waxqorayso ama aad yani aragti aad dadweynaha usoo gudbinayso haddaad cabsanayso canaankayaa beelma doojaale canaankayaa beelma doojo haddaad sidaada yani waxbaan soo gudbina waana cabsanaa
horta era iskeena maaha taas baraya waa inaadan cabsan alla kaliya ka cabsato runtana aad sheegto ma garatay ani markii hoggaanka isna waxaan ku joogay yani war sidaan dadkiyan loola macaamilin sidaa ayaa dadka loola macaamilin sidaa ayaa dadka loola macaamilin yani example beeshaasi dad badan Mareykan la dirtay beeraha Soomaaliyeed la dirtay xaggay la dirtay xaggay la dirtay aakhirkii baydhaba maxay yiri ka doonee oo joraan ku qoray baydhaba baasinkii yara la baaray halii sheegane oo meesha laga soo helay dad masaakiina abaaraysan yani beerley ah dagaal aan ku jirin dib aan ku jirin maxaa lagu kalifay in Itoobiya hoos gala SNL ku qasabtay waa tahay sheekada soo soo noqonayna waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxa tahay quraa waxaa jira waayadan dambe waliba xilliyadan dambe mar badan ba dad badan oo aqoon yahana maqaalo ay qoreen iyo meelo ay ka hadleen waxay tilmaameen xaaladda inay ku sii socoto sidii 91kii oo kale oo qabaail qabaail gobol gobol iyo in la is haysto xuduudo la isu qabsan doono adigu marka ku muuqataa in dagaaladii iyo dhibaatadii hore ay soo noqon karto hadii xaalka hadda jira aan wax laga qaban mise waxaad is leedahay ma dhacayso wixii aad wax ka qori jirtay 91kii dhibaatada hadda ka hadlaysay ma soo noqonaysa isleeda dagaalada sokeeye laba aanu kala qaadno haye midkii Soomaali dhex ma jiro beerta iyo biyaha iyo barta xoolaha iyo gabdhaha la kufsay lagu dirin jiray kaahid dhaqan ma yahay waana joogto dagaalkaas waa wali waa joogto waana binaadan wax ka sameysan hadii binaadan meel isugu yimaado yani inuu qeyraad kala boobo inuu istamaaci yani wax alla binaadan ku abuuray kaas joogto waaye laakiin dagaalka sokeeye jiray yani jabhadii Jubilee Cadiid iyo jabhadii Dhafarqiiq ee Cabdulaahi soo noqomayso kaas ku barkood waa dumay waxaa labada jabhadood bedelay jabhad dhalinyaraha barbaarta la yiraahdo shabaab la yiraahdo oo fikri diini isbuu fikri qabiil u ahaa waa loo gudbay fikri waxa yimid siyaasi aragti koox dhalinyara oo jihadista oo caalam madow sidata ayaka waxaana gaalay oo arkaan waa dagaalka waa wadayaan koox kale oo wadaada yani ayakuna kuwaasi gaalo u arkaan dagaalka waa wadayaan laba jihada labadaasa bedeshay Ahlu Sunna iyo Shabaab bedelay marka dagaal sokeeye oo kii qabaailka oo xoogga badnaay in dib loogu noqdo ma dhici doonto midkii qabiilka laakiin mid ka dhib badan oo ka qatarsan oo fikri ku dhisan oo caaqiide ku dhisan ayaa jira hadda waqtigu ku dhamaanaa ma aqaano laakiin xoog buu leeyahay laba garab oo weyn aa loo kala jaban yahay marka wadaadada wada kaas marka waxaad aaminsan tahay qaabkii hore qabiilka iyo jabhadaha ma soo noqon doonto ma soo noqon waxaa soo waxaa hadda bilaabmi doona oo socon doona dad kala qabiila oo isku fakar iyo isku ujeeda nacam waxa dhici karta dad wada dhashay inay labada group kala galaan nacam marka ma aaminsanid hadda kadib in qabiilkii iyo dhibaatadii ay soo noqonayso nacam ma aaminsanid ma qabiilku ma dhacayo laakiin dhibaato ka weyn baa jirta igaraya haye dhibaato ka weyn beeli caadi taageer jiray beel kamida haye ayaa shirtay war maxaa isdaba qabanno maxaa noo nafa maxaa noo talaa inaan hadlay horta magacaad sheegaysaan ma socdo maanta afar baan u kala go'aana qolow Ahlu Sunna qolow Ahlu Shabaab qolow dowladdii la shaqaysata qolow meel kale ka qaraabata marka yacni fikirkii qabiilka ahay waa furfurmay fikri mabda ahaa yimid waa tahay su'aal kale oo muhiim baan rabaa inaan ku weydiiyo maamul dhexe oo gobollada waddanka ah iyo caasimad qaran sidee loo kala saaraa waxa hadda socda waad ogtahay ma dhici doonaa waaye caasimada qaran ma jirtaa iyo maamul dhexe ma imaan doonaa maamul dhexe horta waa calcasha sutima ka soo baxeen maamulkii jiray xoog lahay oo sablaaday sayla xukumay raaskameer raas xaseer xukumay ma jirayso sababan ku sheegay Soomaalidu taariikhda dib u raac 1900 sano ka hor maanta waxay u qaybsanaa shan Soomaalidu Ingiriiska hoosay jirtay rayada lagu magacaabi jiray Soomaalidu in Cabdul Xasan hoosay jirtayna daraawisha lagu magacaabi jiray Soomaalidu Itoobiya hoosay jirtayna huwana lagu magacaabi jiray Soomaalidu Tirana hoosay jirtayna Banaadir lagu magacaabi jiray
مدي منطقة وقوي برهات ماشي بنت الليلة بقر اسمان اي حكومينا دبيعة لهم عبشان ايهد كورنا صومالي قبيل قبائل ايهد قبيلكو سيدة صومالي اللي فهمها في عن والدولة دي ومين استيت وقاسكو يا مدحوين وقاشوا وسيره قاشان قاعد كورو له واد ملتري هوينكو وحصو صار علمات ومحاكيم حكومة دي صمد علنكا سمد بعد سؤال جيل اللي رأى عليه فرارت بقول لك تو أي قبيل قبيل بق وحولي عيال قول لي يا خانه وبس كل أمي دحوينا قبيل ساسا أول سنين مركز ساسا أول سنين جريستي أي سوق كان كان رت الصومالي ستيب محلي ده جريستي هسمي كونفورتان كذا سوق بنا بالج اسمه دي فيكين اللي ده قال لي مم ده كل تمانه هدي أو هل تعيد على ود تعيدها قبل جيسنا وحصلها كون سجال بقول له بعدين سيدحدي إلى شن سنة ضمبة أيوب برصاب كهاي مدي لبي يعلق مجا عاب جري عذن أيام لقى حكم قنصلي هذا مدي بنادر هسه سوار لقى حكم جري بقول هذا إيو سلطان هذا إيو واسي ذي شحص برسنا أيو حركة باللعب وحكو حجي بار كلامي بوجوري وشموم اللي جري وحكو حجي هدي الله كروي هاي علي يوسف علي كينديت وحكو حجي بورسمان حبس يكو أروري هو كنيسنا ونوسمي ما هم اللي حمل قديش من كاسة أساس كله فادر في سومالي شنو هاي وقولي جوفري أرجر نليه سلطان كي ورسي قلبه على الشراء سي شريس يكو حري دراوش أكتومري وهي أوي تق تق لها واحد وهرولي واجنا سومالي ضد من هنا أوها بيسان معهن إيه ما هم اللي حين من هنا أوها بيسان معهن ما هم اللي حوه رجيس من كاسة أسمي ورسي قال لي أنا قاعد سكان كيانت إني ما كنت استاء سكان كيانت النكش معنا الربين صومالي اللي هنا قبيل قبيل أدقرين قبيل قبيل وحيدين ما شاس كدقرين مركا رجي مركا ما انتهيتو صون الله ما يان دولد حوب له أو ما تأسو كاين كاين تانا مجرتو إيه يعني أدوية اللي هيرا أم لي مايو مركا ما مرد حي واسو غدي طيب وحن ربا إنا نقرمها سكيكو دبنا وحن كوي دينا يا خري وحاد مقالة آت قرطي ugu taageeri jirtay masuuliyiinta dawladda federaalka waayadan dambana waa dhalaysha maxaa isbedelay ha waa sahlanta horta dawladdan jirta markii hore yani waxaan islahay xoogaa yani intii hore ku hor waa dhaanta ku meel gaareeyay qofka bini aadamka xaq aan leedahay jiro oo xaq muwaadin leedahay in lagu doorto waxna aad doorato أمي حسنا جدا الله يمان الدورة وحنا ما الدورة ولي يما جداد مركز الصومال ده ولي جيد يعني فرصة لما السين أي وحكو دورته لغن الدورته كون دان كي هدان كاقا الصوب بالله انت أفيس administration داقلي اللي قلت لي سيد حزبي وين أدرك فرد قريد حزب اللي جري حاجب حسين ما ذاكا ليبرا حزب اللي حاجب راكا ما ذاكا لا قال أنا عبد الله ما ذاكا سيد حاس قلو يعني ذلك كلا تاجر جرب بول أو قراء يوم كوسو دريت وأنا جريد حجم حسين لأنك عربت واحد مصر عربها تاجر جست وواتي حج براكو إثيوبيا واتي أو سكولاشي بسيجي تو حكم من ذلك سكولاشي بول يا كم ناطرين حسين بول حكم ذا شو يا كم ذا نيك بانجر حجي يا سيجي تي قاضي عن اللي جدا نا تلياني جي أمريكان كي يتاجر جري إلى مالتاس إلى حد وحنا كرتان دورنا ملها وان رو دورا وان رو كينا مركي الدول دي بربط اللي حي جبوتي أشير لو قبطي إيش بان عمر قيل لها كوح يعني هذه السياد بالرأي إصلاح سوق جرتا كينا هذه السياد بالرأي إصلاح سوق جرتا أنكو بعنا دورا نوريو بيالتي كيب لقاد يو قبرين الليلة وروه لغرة دي أيون رو كينا حدا مهيجة كوح انجوري ايون اوكين ولكن انا كحبانا الدور هذا ليستهيس مصطفى رواد او سمي مصطفى الشيعي ابو مصطفى شيع علمي انا كيان وضعنا هبري واحد وطي انا عادر هيري راوتا نظارة دولة هبري هبرا وطي هبري وطي انا كيان وضعنا وحمو وضعنا سمي اوي وسوي اوي تولمي هيس اوي ليرا ايون مصطفى قادة انا كنت بركورة يعني بريس باري انا وحان هاي موادنكا ان حق اهلين إنه واحد دورته لنا دورته سياسة إن شاء الله كل ما دورنا أو سياسة كموضوع أنك إنا واحد دورنا لوما دولة دنمارك
waxaan ku taageeray sanqaadkeeda dad xoogaa ilbaxo nadiifaho sidii hore dhaama ayaan islahay laakiin dawladdi markaan muddo u fiirsay waxay aad ugu ooman yihiin in la sawiro inay diyaarad raacaan in islaamu yacni sidii siyaad bare airportka kuguleysa gaashaanka ahay nin baa wuxuu yidhi odagii indhalaan ma ku ogeed dagalaan ku indhalaan ku darsa waxa yacni maamulkii siyaad bare lagu daray oo hadda yaab loo fenomen cusub hadda soo kordha haweenkii madaxdu qabtay inay inta baad dhigaan gabadhii dhuhees yeelaan muhees dhahaan waa nidaam cusub oo hadda soo koray nuhees maxaa bahalka la yidhaahdo marwada madaxweynaha iyo marwada ra-iisul wasaaraha iyo marwada baarlamaanka gudoomiye baarlamaanka xalay fanaanad heblaay u heystay yacni waa nidaam cusub waa new way to india waa nidaam aanaan aqoon marka dawladdii yacni waxay dhaafi weysay n g o islaax iyo diyaarad raacis iyo in la sawiro wax kaloon ku arkaintaas markaa aragtay baa dhaliisha bilowday aan dhaliisha bilaab hadda maqaal bilba maqaalaan qoraa dhali ah waa tahay inta badan waxaad ka hadashaa maqaaladaada iyo bugaagtaada iyo arrimahan siyaasadda iyo taariikhaha iyo waxaas baad ka hadashaa weli ma isku dayday inaad wax ka qorto bulshada iyo dhaqanka iyo soomaalida iyo mise taas wax dana kaama soo gelino waxaad ka heshaa waxyaabahan siyaasadda iyo dadka la dhaliilo iyo waxyaabahaas unbaad jeceshaa buugga ugu horreeya 88 qoray inta dawladda siyaasad bare jirtay milgaha jacaylka la jiray arrimaha bulshada milgaha jacaylka macnaha milgi waa yacni jacaylka noociisa milgaha jacaylka markii aan muddo waday waawadu waa waa joojiyey markaan dhammaystiray ma daabeen sababta adda ubixi waayey yacni bulshada soomaaliyeedna waa ka rabaa adigana waa kuu sheegaa ayaan kuu fasirayaa dulqaad yaryar annaka soomaalida haddaan nahay afka soomaaliga hodan waay erey bixin badan uu leeyahay marka laga reebo arrimaha jacaylka iyo gugasha lagama hadlo kuwaas lamaanaha wax kastoo isqaba lamaanaha isqaba jacaylka ka dhexeeya erey bixin ma leh laakiin labaas dhashay erey bixinaa u dhana jacayl ka dhexeeya waxa dhalay neefku ama xooluhu ama dadku waxa uu dhalay aada buu u jecel yahay waxa uu sii jeclaa la yidhaha lo-da ida marka ay leefayaan laxdu markay neesha leefayso ama sucuu weesha leefayo yani ilmuu keenaa haddaad taqaan waa ilmeeya xoolaha kale ma ilmeeya jacayl dartiis hees baa laga sameeyey saare axmed aa qaada ransigan jaleecada ilma ragac ka siiya ransi waxaa laa leefidaa la yidhaha ma maasho neef leef waa ransanayaa la yidhaha ransigan jaleecada ilma ragac ka siiya yacni ayaa la yidha lakiin labada isqabtay ransigan jale kama dhaxayso hees kale dhaqanka soomaali marka afka soomaaliga doodooneyso qaamuus malaha diiwaan malaha dictionary suugaantaa la aadaa hees kale oo yacni qaado gabadha baxsan la yidhaha waxay tihi sacna weysha ou dhalo sanka kalama boodo sidi kama jeclaado yani labadii isdhashay jacaylkooda la maceeyey labadii isqabtay jacaylkoodii waa la macnay diiday oo waa dhaqankiiyaa diiday ninka ugu fiican horta ilmaha dhashay xaaska ugu fiican odagii ilmaha aabahoodahay ayay leedahay laakiin waa ku jecelahay iyo xabiibi iyo hani iyo baalka la yidhahdo ereyada lakiin kalayadan dambe way socotaa waa hadda intii yani 20-meedaa sano oo dambe yurbaanidaa ku leeyahay yurubneed dhaqankeena oran kaal ereyga gacaliye iyo abowe gacali laba qof waa maa isku yaha maya waxyaabaasu dadka dhan isku dhaha laakiin lamaanaha isqaba kombalis lamaanaha isqaba erey ka dhexeeyaan raadinay buuggaa markaan qoray gabar aada wax loo baro jaamacad ka soo baxday oo waalidkeed reer baydhabay reer gaalkacyo yihiin ayaan doonay soomaalida sida luuqadaan taadib kugu celiyaya luuqadda soomaalida afka soomaalida waa mid laakiin wuxuu kala baxaa may iyo maxaatir marka uu isku hirdiyo degmada afgooyo may iyo maxaatir kaa kula madhatay ayaa ka soo baxda luuqad la yidhaha oo lamida yacni ugu dhow yacni midka oo mayda ugu dhow madhatay ayaa la yidhaha lakiin soomaalida ma taqaano midkaa maydu wuxuu leeyahay ereyo badan oo aan maxaatiridu lahayn waxaa ka mid a anigu wiilka walaashay dhasha abti abti ayaan isleenahay
متك عيرك مرك لكن حمود حلاله إربيان ليه أبتشي أيسين كي أيوليه ما حاتريدو ملها بل إريدا عن الله هاي إن أفك يعني حمود أنت كهلا ما هي كهلا أيه سكود يقربي أويان وحر هذه شعائر كر حمود أنت لكن كي يروح حمود تلهات قبلنا قال الله وستحجرها لمهرجين دي ستحجرنا وعلى خليجر أروسك مركا قبلي ويل أروسية يا مدو ميل قبلي هوان باكينا ميل بفريسيين ويل كين رك باكينا ميل بفريسي مركو ميل في الأورها من يسكسو يرجع لواها من أيا قبلي هذا شو آية القرآن كساب سنة وسنة يعني هوان كحاجة يعني أن كوجش هوان كأفر لولوان تقول أنا حاجة رجع أفر لولوان مقل شيء دار دار لفضائتنا مقل شيء تذكر يعني ساي أوري يعني أفك مايجا يعني ساي أوري مركي محاتري ليلة مايجا وحواي أرد شيء يمقل شيء مقل شيء دار دار لفضائه أي دار دار لكفضائه لنكيد بشيء لقوري وركاس وإلى قرحونات مركي ملينا كهلو لنكيد بشيء لقوري يعني كهلو مايجا يعني إرية إرية بحين ونقوكرا إرية دا كبادي يا سوى بحيث مقوركت هوش هذا كله قول سهل قور كنال مو قيدنيا واكنا يعني بالك اللي كان الرع إلى قر بيس وهي نوادي فرمش يعني تج فرمش يعني قال لي سوي حاسورا عند دواء مرقية مرق الدواء أنت بيوتو هواين كقاطان إفكش كقاطان كان ستين ليرة وحكوا قلنا فاجينال تابلت فاجينال تابلت أصلاً مو قور كرتايت وهي كرتايت مو قور كرتا ما يعني ما يعني كم قور كرس ما كرت وحاجه هذا هذا عليها لوكال كان يستو كودي كفرعون يا مشروع لو هرتو اي جيره مشروع اس اف جي ام ليرا قبل با حيسيسه اف اف جي ام قبلها اللي قداي اف اف ايامي اف صوماليا اف جي ام في من ميتيليشن جينيتال ميتيليشن اف جي ام في انجليزي ارى الصوماليا رايها اللي وين كرا لكن لا شيكر أيام يحمي تون كتير أيام يحمي ها أيام يحمي كل يومين أيام شيكر أوكي يعني بكتاس أنا ما يخلص كجدي ما يقصي ولا هو يقصي ولا بيو long time story and how to hold it مارك جاب لي العروسة ولا دار دارنتها قبل باتري هوي أبو ركتيا هويه وكتيه ولاني وكتيه سدح نين انا اقول قوتي يا سدح اي نقولاي ما عنده مقل او ما يرش او مرح او ويتر سدح مهمه ان نيكا مقش او ان ما يتسنا يفر او كيد مرح وا كيد ان كليت او لاك هويه ما دهيسو غوبت عيارتا غوغش غالا بها غوغش ما انا يوح يغير موجي ما دهيسو ما دهيسو وعيب وعيب هذه الرسي اللي بالك اللي الديه وحول ربحين تكسكو حبنا ترانك لا مشي او بالك سانكو شيء يعني مجرد وحا قوي افك سوما سو هودنا ما ما يك ان كلنا دمرك واسكور يبان ان كونتريديكشن ما ما يك وحترك وين كل وين معني ادي مثلا نو نوش هويك بلاوتا قفل بهويك جاش عروتنا ولعلنا قبره وقبله ده هذا قبره كله ده أبارت كبيح ميست عروتنا ده عشان قبر بقى وفي عام ونحريس بدنا ويسيه كوك ينس أيوة سيدا وحترك اللي وجهه وحالي رج دور باكر السلام مري نين كي نين مال المجارت نين نبي المجارت نين ولقى المجارت نين مال المجارت كي قريب دير قريب دير أي مجارت نين ولقى كي كحاس في عام مجارت هو ينكو حلوك لسارة كبرنا تجيبس إجوانا كبتو يعني نين كان وحوك صلاة ناك يعني كبرنا جبتو يعني نين أو ناك تنسو كبس أيو نين كانوا هن وحالي هواك جيل واله دراعة وحالي عقلي وحالي قاطع ثلاثة وابتقى هاتو عقل بنا وقبل جري أو نرجع مرتيل هاي مرتيل وثريسة لكن حاجة أبها جينيتيكا لقى مقاطع وحالي أفرل والله والله أوردي لكن يقول والله هبر ضيع هبر تحكي وحالي ويلكاو معلوم ويلكاو باهي ما مالته ويدونيش انت وحالو معني وناقة هاوين كليه تن إماو وحالي ناول وعرور عقوي من كيني ماكا كتغان
عروتنا عروتك كلها كتقان كل عانا قلنا كسم قل نكل عانا قلنا كسم قل ما رجع تاتري يا تسايسي نكل ما بس كل عانا قلنا كسم قلي يعني صدور كل ما بدي لأيو وقتها قدام بنتي وسوق بقبيني نوريسي قا سومالي هذا حقيقة وصحتها أركتيدا أركتيدا أرد سومالي قال لي أبوري أيها يقان ماشي صوت لكن سان كموقع سان قاعد كده مفيان سوكو في عنينا كل شيء ملوء يا عبان مسلم إيه مجوسي وحالة سكر رعسية عروت إن دحلو ناكسن لغته هذا عروتا وحالة حاجة نملي سلو قولي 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 سكر سومالي كجيت ويلك أنه كارك سنية واجعش قولي إنه كورمة واجعش وحاجة نملي سلو قولي قولي سلو قولي هالي عروتا بحالك الله تروح أول ناسن تاريخ فرحان له ديجان برواقه لكن صوبا دين توسن أول كان تحسن كده حال ما أنت معروف إنه تيجينا سوي دين أنا سجيت شو أبان دين تي حكى ديني كوه يا دين تي كرين كوه مركا دين تي كديني واحد أركيسا من سورة النساء صلاة الصبح كنت جي oo mid kale oo asan albaqriye ku duji oo dilayo allah ay waafajiyo dilkiisa gaar gaar ka soo reeyay waa ninkii saakin ba surat nisaa akhriye ma gaara oo masaa'idka lagu dilay ma gaara waa gaar allah ay waafajiyo markuu u sheegayo adkaartii wuxuu qaadaya yaani makka fooshida fadhi makka in alhamda wa ni'mata oo qaadaya soo ma garan ku shoo sida toosay qol qolaas noqoto qol kale waxay noqotay wax la yiraado qabuurtu shiiqa ماشي زعرة ذاك قال بركيسه دينتي أيكون قلوعية دينتي قلوع عن وقتي وحقوها رأي دقنك دقنك الصومال ذا وحقوه حن إلا سكوا عاي أنت جعيرها كميدات توكس اللي جمع تاجره من صور قادم السيف قادم الصور قاباح طول العرب بهالك طول لقام الدكتور يعني إن إلينا بهالك الأيام مؤسسة لبسي أوجا من الدنيا يعني ما أنت تعالك ويوحنا عز توكس وبلسكو عيني ما شغال شيء هو كحرا ما أنت كل جنوا توكس أنا أنا كل تركينا ساسا كذي ديانك يا كوار ديانك ما وش لين ديانك هم أصل لوا جدي وانا من بدي بيربي وحال فكده صنع كشمنا waxyaa uu qalfinaa wareysigan bixiyo eray aan maqlay oo ka gubtay oo hanay ka sii xawaya jira deeg markaas ka dhignay deegaanka muhiimadda uu leeyahay dalka soo wax bilmi geedi la ilaah ku jira bilmi geedi waa inta birta laga xishoodo bilmi geedi geedaha ugu horeeyay ma taqaaniin xoolaha ku xiga dadku waa saddexaad markee xoolaha deegaan laan ma noolaan karaan dadkuna deegaan laan ma noolaan karo gaba wuxuu yiri birta geed markaa baa ku jiray lama garaacaane gurgulaash gurgulaada lama gurgulaayo geela tiiri mane dadkuna bilima geeyo leeyo lama guhaadshaane dadku saddexaad u galay geela u hormaray geedaha laga dhigo laga helaa geedaha hoos laga helaa geela u hormaray markaasuu geeli ku xujiyo xoolaha dhirti ibraan ka dhignay markaasaa ka dhignay maxaa ku noolaanayna horsada ishaarkaasi heto waa suuf ayaa laga sameeyay waa geed aanaha cabtay neef geed soo daaqay ayaa caanaad ka heshay calafka hilibka neef geed soo daaqad ka heshay haddii geedaha saxaro laga dhigo see u aragtaa dhibaatadii ka dhacday westgate soomaalida kenya joogto saameyn intee le'eg ayay ku yeelanaysaa westgate waxaa la sheegay 6 qofood inay ku dhimatay dadka weerarka fulinaya soomaali ahaayeen horta raq iyo ruux ma lahayaa meedkaana soomaaliya oo qara xaggiisa ma lahaya ilaa hadda adinka warfaafad jooga diina laga qaaday dhacaankiisa soomaali cadeena ma lahaya maxbuus ma lahaya meeshay ka bixeen ma lahaya horta ma jirto horta mar kore soomaaliya wax meesha qarxisa aanu ma aaminsan laakiin al-shabaab baa sheegatay al-shabaab soomaali waa ku soo sheegay sidee sheekada waxa jirta soomaali shabeelku riyaha waa ka adag yahay riyaha markuu ka adag yahay laagiyo kuma dhaco marka shabeela meel musa ilma gashtay marka geel dudaya ayaa ka dardaray
لكن أنك يعني أنا لبت جيس إني كسكو مثلاً ليه نورق في ورا الشيء كي ذل كان عمر لانه كش ديانة هو قرأت كسمعي كأقول لي بقولك أنت قف بقولك أنت قفوا الدنيا اللي بعتاس كما هذا يصير ليه ولا بنبونا وحمعنية شورت أو قرآن اللي هو إنجليزي أيها وحو أري حل نقضي أو تاريخ الرياضي all men are created equally but some are more equal يعني دادكو واكرا سرية مرك مرك الله إنكستو بني آدم كإن السنين وابوري واكرا سرية وطهي داوديا انتا ينكسو قبقبيننا ورايسيقي قاركاها وآنو ليالا ناي قراغا عبدالقادر اسمان محمود أرمو ونقصو بوغضي استوديا كالسن تي في مقالة لندن isugo aanu ka wareysanay arimo kala duwan oo ku saabsan dhinaca taariikhda dhaqanka iyo siyaasadda Soomaaliya mudan ku soo jiray qoraalka Soomaaliga ama qoraalada Soomaaliga isagoo buugaag farabadan qoray adoo maasan tahay